السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دو كورساقون دوت كوم يو كورساقون شانل لبضبة مقعي قو عبد الله اسمان وحنو كاد لدونا فيرتواليسيشن كا فيرتواليسيشن كا مغالقا ما تمرك وحنو كو بران دونا وحو فيرتواليسيشن كو يهي بانو بران دونا وحنو بران دونا هايبر فايسرس كا نوعية هايبر فايسرس كا ايه جيرا وحنو بران دونا فيرتوال مشين وحو يهي وقدم بيتنا وحن بران دونا بنفيتس كا فيرتواليسيشن كا مقال كنت هسيك ويجي هاي عندنا واحد نسمين دونا مقال كله وعند كل سمين دونا فيرتشوال ماشين نرو استعمالنا في ام وير ونقابل اكرين دونا حيوان الكن عند كبرنا اوكي عندنا كوه رينو فيرتشواليزيشن كا فيرتشواليزيشن كو وما هاي فيرتشواليزيشن كو نظام عند كل سمين سو سوفت وير بيسد كمبيوتر اما كمبيوتر باور واحد سمين سا سوفت وير بيسد واحد سمين سا كمبيوتر أنا هين يعني كمبيوتر كايج أيضا واحد غير حسابي كرتها كمبيوتر كره. لو قفوا ذا نقولش رح كرواتها. The virtualization هو process of creating ونظام خلوه سمعينا يوم software based virtual version of something. ونظام خلوه سمعينا يوم شيء virtual أو software based شيء يعني خيالي أو software خصوصا ليسن. Whether that can be كاسون نقول كره computing power أو computer بنقول كره. وكمبيوتر كا جايد واحد يحسبين كرتا كمبيوتر كله أو software based ده واحد كده يحسبين كرتا storage كله network جايد كسبين كرتا من network sharing بكده حيسين كرتا سيرفرات كمبيوتر كا كده يحسبين كرتا أو كمبيوتر كا جا وكمبيوتر ويندوز 10 أو ويندوز 11 جايد واحد كده يحسبين كرتا Linux أو كله Linux server أو Ubuntu بكده يحسبين كرتا واحد كده يحسبين كرتا ويندوز server وحد كده حسابين كرتا applications مركب وحياه بقدم ويان virtualization بخصوص ايه قبل لا ويان لكن سجود هندم كواحد فانسا كمبيوتر كاج أو مدل بعض أتقص إلى حسابين كرسو أوكي وح الصورة قال كده جاي مركب إن لصامي virtualization كأما نظام كان صوشي كان process كان أوضاعه وح الصورة قال كده جاي وحلي لحظة وhypervisor وح الصورة قال كده جاي وhypervisor كاسيو piece of software that runs above the physical server hypervisor ka aya possible ka diga ka soo software ka dul shaqeeya physical server ka server ka ama hostiga caadiga computer kaga caadiga ama hadad server haysto server kaga waxa ka dhex shaqeynaya oo lagu dul shubaa hypervisor ama waxa lagu shuban karta windows caadiga and then hypervisor baa ku sii shubi karta ka sa suurtagal marka ka dhigay virtualization ka oo arki doona wiinow soo socda waxa soo dhani si guud ahaan waxa la fahamsa virtualization ku waa nidaamka loo sameeyo shay virtual khayaali ah kaasoo noqon kara computer noqon kara server ama waxa doonto oran waxa suuragal ka dhigayaana waa hypervisor hypervisor kaasina waa software lagu shubo hostiga ama computerkaaga caadiga aad ku shubaso laptopkaaga desktopkaaga computerkaaga caadiga marka halkan waxaan ku haysanaa ka soo qaad traditional architecture oo qaabkii mirigii hore computerada loo isticmaali jiray ama aniga kugu badan ka isticmaalo waxa haysta computer waxa kugu jira operating system windows 10 oo kale kugu jira and then application iska baad ku sii dul shubtaa waxaad samayn kartaa computerkaaga ayaad ku shubi kartaa hypervisor kaas oo application aan ugu shubi karto ama halkii operating system ka ugu bedeli karto ku shubi karto and then computerkaaga baad ka sii dhex samayn kartaa computer kale oo mid kasta leh operating system kiisa هي application skills و separate kala dhamaantood ama independent kala okay hypervisor ka yimid tii doona hypervisor ku wuxuu qabtaa wuxuu support kareya creation and management of virtual machines samaynta iyo maamulida virtual machines ka ayu virtual machine wuxuu yahay nimo doona oo computer ka laga dhex sameeyay computer ka ya virtual machine la yiraahdo hypervisor isku ama hypervisor isku waxay macquul ka dhigan new translate kareyan codsiga u dhaxeeya physical computer ama physical resources ka iyo virtual resources ka maybe ka soo qaadan ka waxa haysta computer we hardware kibaad haysta halkan and then hypervisor baad ku shubtay kaba soo qaad waa VMware oo kale and then halkan waxaad ka sii dhex sameysaa marka saddex computer ama afar computer ama inta doonto hypervisor ku marka wuxuu qabanaya horta wuxuu ku ogolaanayaa inaad ka sii dhex sameyn karto computer kale computer kaagan waxa kale awood u leeyahay inuu u dhaxeeyo computerkaaga iyo computerkan ka dhex sameeyay computeradan waxay u baahan yihiin resources sida tusaale ahaan RAM ka waxba u baahan yihiin wixii computer u baahnaa dhab ahaan u baahan yihiin kan ayaa markaa u dhaxeynaya oo allocate kareynaya and the request ka soo diraan ama codsiga soo diraan ee physical ka uga baahan yihiin
wax management ku sameynaya ama translation ku sameynaya hypervisor. Okay. Waxaan u tagaynaa hypervisorska noocyada kala duwan ee jira. Waxaa jira laba type, type 1 hypervisor iyo type 2 hypervisor. Type 1 hypervisorku waa hypervisor kaasoo si directly loogu install gareeyo physical computer ama physical server ama hostiga. Computerkaaga caadiga halkaad Windows kaga shubi lahayd, Windows 10, Windows 11 aad kaga shubi lahayd, ayaa noocan lagu shubaa computerkii. Marka waa nooc aad ku shubayso computerka. Salaan laptopka ay kugu jiray Windows 10-ka ama hostigi, computerka hostiga aad ka dhigaysa aad ku dhul shubaysa virtual machines-ka, ayaad waxaad ku shubaysa marka hypervisor-kan ee table-kan ee toos ku shubaysa. Halkii operating system-ka ee Windows 10-ka, Windows 11-ka aad kaga shubi lahayd, ayaad ku shubaysa hypervisor table-ka. And then markaas aad computerka kale ku sii dul samaynaysa. Waa qaabkan oo kale, waxaad haysatay hardware, waxaad haysatay computer, waxaad ku shubtay hypervisor-kiiba toos ku shubtay computerkii, halkaad operating system-ka ka shubi lahayd. And then hypervisor kibaad ka sii dhex samaysay inta computerada u baahan tahay oo mid walba operating system gaara u wato. Okay. Nooca waxaa ka mid ah way badan yihiin type 1-ka, waxaa ka mid ah VMware, ESXi, waxaa ka mid ah Microsoft Hyper-V, waxaa ka mid ah Proxmox mid la yiraahdo, Proxmox mid la yiraahdo, way badan yihiin, qaar kalena way jiraan. Kuwan halkii aad Windows computerka kaga shubi lahayd ayaa computerka lagu shubaa. And then waxaa lagu sii dul shubaa marka virtual machines ba laga sii dul sameeyaa ama computer laga sii dul sameeyaa. Nooca labaad waxa weeyaan, nooca labaad ee type 2 waxa weeyaan waa nooc aad ku shubayso operating system-ka computerka and then aad ku sii dul shubayso marka hypervisor-ka. Marka idise hypervisor waa nooc ka mid ah hypervisor-iska datkaasoo is installed lagu install gareeyo on a top of existing operating system. Operate system computerka oo reer ku sii jiray, tusaale ahaan Windows 10 oo kale computerka ku sii jiray, and then adoo Windows-ki taaban, ayaad waxaad ku sii dul shubaysaa hypervisor-ka. Software caadi ahaan, software caadi ah ayuu noqonayaa kani markaad ku sii dul shubtay, and then kan ayaad markaa kasii dhex samaynaysaa wixii virtual machines-ki. Okay, marka haddaan tusaale soo qaadano, waxaan haysanaa halkan hardware resource baan haysanaa ama computer baan haysanaa, and then operating system bay noogu jiraa. Waxay noogu jiri karaa Mac, Linux bay noogu jiri karaa, Windows bay noogu jiri karaa, oo computer caadi ah. Kaygaba ka soo qaaday imkaan isticmaalayo, Windows bay noogu jiri ka soo qaad. And then kan ayaa waxaan ku shubay hypervisor. Hypervisor baan ku sii dul shubay. Hypervisor kan waa type 2, application ahaan baa loola dhaqmaya halkan marku joogo marka. Hadoo aan computerki operating system-ki aan ka saarin, oo Windows igu jiro, ayaan ku sii dul shubay hypervisor. And then hypervisor kaas ayaan waxaan ka sii sameynayaa inta computer aan u baahanahay ama inta virtual machine aan u baahanahay. Marka computer-kaygan aan isticmaalayo ayaan dhowr computer kale ka sii dhex samayn karnaa anigoo aan format gareyn, anigoo aan operating system ka bedelin, isagoo Windows kaas igu jira. Marka tan ayaan isla samayn doonaa. Software-rada ku ogolaanaya ama noocyadan hypervisor type 2 waxaa ka mid ah VirtualBox oo ah free iyo VMware Workstation. Labadaas ayaa ka mid ah, way jiraan qaar kalena. Haddaynu si guud ahaan iskula eegno, waxay ku kala duwan yihiin. Mar labaad dib u yar eegno, waxay ku kala duwan yihiin labada nooc, type 1 iyo type 2. Kasoo qaad waxaad haysataa halkan hypervisor type 1 baad haysataa. Halkan waxaan haysanaa hypervisor layer 1 oo kale. And then waxaan haysanaa hardware, computer baan haystaa, laptop iyo baan kasoo qaad, desktop iyo. And then computer kan haystay, waxaan ku shubnay hypervisor layer 1. Oo tusaale ahaan waxaan ku shubnay VMware, ESXi oo kalaan ku shubay. Halkii aan kaga shubi lahaa marka Windows-kan kaga shubi lahaa ama kaga shubi lahaa Linux-kan ama operating system-kan kaga shubi lahaa, computer-kan format gareeyay, maxaan ku shubay VMware, ESXi oo kale ama Proxmox oo kale. And then waxaan ka sii dul sameeyay marka computer kale. Computer-kan ka sameeyay waa virtual machine-ka koowaad oo ah kasoo qaad Ubuntu-kan ku shubayba oo Linux-a iyo Windows Server 2022 kan ku shubay ama 2019 ama 2016 oo isaguna ah operating system labaad. Marka hal computer baan haystay, maxaan ka dhex sameeyay laba computer, maxay ogolaaday hypervisor kan ay ogolaaday. Type 2 hadaan fiirsano, uu ka duwan yahay isagu waxaan odhan, waxaad haysataa hardware-ka computer-ka baad haysataa. Waxaad ku shubaysaa operating system caadi ah, Windows oo kale, Linux oo kale, Mac oo kale, computer waxaad ku shubtay marka operating system caadi ah. And then waxaad ku shubatay marka VMware ama virtual box hadba ka haysato.
هايبرفايزر كيا عندنا مركز سيستم ماينس مركز سيستم كسر ده سمينا سا فيرتشوال مشين يسكر كسر ده سمينا سا فيرتشوال مشين كان كل شيء يعني واحد كلام معها وكمبيوتر سوفت وير بيس ده كاسو اوش شقينا يا سيدي كمبيوتر عادي هو كمبيوتر عاد كسر ده سمينا سا هايبرفايزر كان كمبيوتر عادي كسر ده سمينا سا كاسو اوش شقينا سيدي كمبيوتر عادي عاد كوش بكرتو بروجرامو Windows kad ama operating system kad onta kushban karto Linux ad kushban karto Mac ad kushban karto adigo computer Windows haysta ayad waxaad ku sii dhexshubi kartaa maxay computer Mac waxaad ku shuban kartaa Linux ad ku sii dhexshubi kartaa dhamaan computers kana waa kale waa independent kala madax banaayeen kani iyo kani waa kala madax banaayeen waxyaaba kale ku wanaagsan waxa kamida waad qaadi kartaa computer gabiisa waad copy-in kartaa ad ka dhexsameysa computer kan waxaad la tagi kartaa computer kale ama hypervisor kale tagi kartaa computer kale ku jira and then waxaad ku sameyn kartaa waxaad ku dhex isticmaali kartaa daqiiqado yar gudaheed and waxyaabaha benefitskiisa waxa kamida horta waa cost saving tusaale ahaan waxaad tahay arday waxaad baranaysaa windows server bad maanta baranaysaa ama waxaad baranaysaa linux oo kale ethical hacking oo kale baranaysaa uma baahnid inaad computer kale soo iibsato oo aad ku shubto Linux marka aad ethical hacking baranayso ama uma baahnid inaad soo iibsato computer labaad oo aad ku sameyso Windows server aad ku shubato ama ka soo qaado waxa doonaysaa inaad networking ko kale baranayso ama server ko kale baranayso dhowr computer aad isku xidhay doonaysaa uma baahnid inaad dhowr computer kale soo iibsato hadii computer kaga resource-kiisu wanaagsan yihiin RAM kiisa processor kiisa waxyaabaha wanaagsan yihiin storage fiican aad haysato isaga ayaad ka dhex samayn kartaa dhowr computer oo kale dhowr computer kale aad ka dhex samayn kartaa marka cost-gi ayaa ku safe grace meeya sidoo kale waxna aad ku baran kartaa tusaale ahaan dad maanta doonaya inaad barato Mac oo computer maagan haysan waxaad samayn kartaa computer kaagana caadiga ayaad ku samayn kartaa waxaad ku shubi kartaa hypervisor and then waxaad ku sii shubi kartaa marka Mac baad ku sii shubi kartaa weynu arki doonaa sida loogu shubo Linux kasta loogu shubo sida loogu shubo Windows kasta loogu shubo sida loogu dhamaan weyn arki doonaa waxaan isticmaali doonaa VMware baan isticmaali doonaa iyo hypervisor layer 2 baan isticmaali doonaa layer 1 kan ma isticmaali doono waxaan isticmaali doonaa marka layer 2 baan isticmaali doonaa marka 10 kan maanta intaas ay ku yeegay 10 ka ku xiga 10 kan waxaan ku sameyn doonaa in aynu installation ku sameysano VMware ama Oracle ama virtual box Oracle and then aynu sameyno computer keenay ugu horeeyaan computer ka dhex sameyno